kala duwan xisan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaheennan Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qayliyay tallaabo ay qaaday dalka Turkiga waxay tahay tallaabadani mid ka mid ah saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo ayaa fariin dheer u diray oo kula hadlayo qorshe ka dhana madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Tarzan ahaana gudoomiyihii hore gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho ayaa isagana wuxuu diray fariin dheer oo kula hadlaya dhinacyada Soomaalida isagoo madaxweyne Farmaajo soo jeediyay laba arrimood oo ah in uu baarlamaanka marka uu tago uu iscasilo ama awood uu ku wareejiyo Ra'iisul Wasaaraha isaga oo si aada u weeraray xubnaha mucaaradka inay yihiin kuwa shisheeyaal u shaqeynaya oo aan dan ka lahayn burburka dalka iyo xogo kale ayaa dhageysan doontaan afhayeenka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo ayaa beeniyey wararka sheegaya in Ra'iisul Wasaare Roble qorsheynayo in xilka uu ka qaado qaar ka mid ah wasiirada ku dhow madaxweyne Farmaajo warkani oo aad loogu baahiyay baraha bulshada saacadii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uu doonayo in meesha uu ka saaro wasiiro aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo xilli la tuunsan yahay inuu jiro kala aragti duwanaansho dhexdooda ah hase yeeshee afhayeenka xukuumadda Macallimo ayaa waxba kama jabaan ku tilmaamay warka nin baa galabgaabkii maanta isoo wacay oo ii sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble xilka ka qaadayo wasiirada muhiimka ah ee dowladda federaalka aad baan ula yaabay waxaan ku yidhi wasiirada aad ka hadlayso qaarkood baa kulan shaqo hadda ku jira oo ay kula jiraan Ra'iisul Wasaaraha uu sheegay Macallimo qoraal u soo dhigay barta Facebook-ga intaa wuxuu ku daray isla ninkii odayga ahaa baa soo wacay taraawixdii kadib wuxuu ileeyahay sheekada haddaan xaqiiqdeeda ku helay waxaan xaqiiqsaday in beentan hore aanay waxba ka duwanayn tii galabta waxaana isweydiiyey waxaan jirin buunbuuninteeda maxaa laga helayaa mise shaydaankii la xidhay ayaa bisha Rabadaan u wareegay Facebook iyo Twitter ayuu sheegay afhayeenka xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay inay ku aragti duwan yihiin kadib markii talaadadii go'aanka uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha inkasta oo madaxweynaha laftigiisu uu ku raacay isla markaana la filayo in golaha baarlamaanka uu khudbad u jeediyo dhanka kalena wararka ayaa sheegaya in wafdi ka socda dalka Qatar ay gaareen magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu doonayo in doorashada xal looga raadiyo Soomaaliya dowladda Qatar ayaa ergeyga cusub oo lagu magacaabo Dr. Mutlaq Al-Haq Dani oo ahaa ninka u hoggaaminayay wadahadalada lala galay Taliban u dirtay Soomaaliya wararka la helay waxay sheegayaan in ergeyga Qatar uu doonayo inuu la kulmo dhammaan qaybaha kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka Soomaalida badankooda iyo wakiilada beesha caalamka ayaa la rumaysan yahay in Qatar tahay maalgeliyaha dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo 2017-kii iyadoo bixisa qarashka howlgallada ciidanka iyo siyaasadda sida lagu eedeeyay toddobaadkii hore iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar beenisay wararka diblomaasiyadeed ee lagu eedeeyay in lacago ay si gaar ah u siiso dowladda federaalka Soomaaliya oo wakiil uga yahay Fahad Yaasiin iyadoo sheegtay Qatar in lacagahaasi ay yihiin kuwa ay ku talagashay inay ku kabto miisaaniyadda dalka dhanka kalena tallaabo ay qaaday Turkiga ayaa waxaa si weyn uga xanaaqday Puntland iyo maamulada diidan dowladda oo ay ka mid yihiin Jubbaland kadib markii ay dalka Turkiga u aqoonsatay qaar ka mid ah jaamacadaha Soomaaliya lix ka mid ah jaamacadaha oo ku yaala Muqdisho halka labada kalena ay ku yaalaan Somaliland ayay Turkigu dhowaan aqoonsatay jaamacadahani oo lagu kala sheegay Somali National University iyo University of Somalia UNISO iyo Muqdisho University Banaadir University Simad University Hargeysa University City University of Muqdisho iyo Camood University waxaa se mudan in la sheego in qaar ka mid ah jaamacadahani ay farac ku leeyihiin Puntland iyo Galmudug labadaba qaar ka mid ah jaamacadaha Puntland iyo maamulka Puntland ayaa diidmo xoogan ka muujiyay talabada iyagoo sheegay in ay Turkigu siyaasadeynayso arrimaha mashaariicda horumarineed siday ku eedeeyeen jaamacadda BSU ee Puntland ayaa sheegtay inay ka falcelinayso hadalhaynta bulshada ee ku saabsan xiriirka jaamacadaha dalka iyo maamulka tacliinta sare ee waddanka Turkigu ay u aqoonsadeen jaamacadda BSU waxay xidhiir la leedahay qaybo ka mid ah jaamacadaha waddanka ee Turkiga iyo hay'adaha maamula tacliinta sare ee waddanka Turkiga xiriirka oo la bilowday markii waddanka Turkigu uu bilaabay caawinta Soomaaliya kadib abaartii 2012-kii
xiliirka jaamacaduhu waxay ka faa'iidaysteen ardayda jaamacadaha ay ku qaataan heerka koowaad waxbarashadooda ee ay helaan fursad deeq waxbarasho oo heerka labaad ah oo waddanka Turkiga ay ka helaan, ayay sheegtay jaamacadda BSU. haddana ay ka mid tahay howlwadeennada iyo maamulada sare ee jaamacadaha Soomaaliya, sidoo kalena waxbarashadeeda heerka labaad way u aadi jireen ardayda ka qalin jabiya heerka koowaad waxbarashada. iyada oo xiriirka jaamacaduhu uu sidaas yahay, waxaa soo baxay warar tilmaamaya in hay-adda tacliinta sare ee waddanka Turkigu ay samaysay isbeddel ku saabsan tirada jaamacadaha ay aqoonsan tahay. sida aan fahamsanahay, hay-adda tacliinta sare ee waddanka kuma samayso qiimeyn toos ah jaamacadaha waddanka kale, balse waxay xogta ka qaataan hay-adaha dowladda. waxaa cad in iyadoo aan la samaynin nidaam iyo qiimeyn rasmi ah, ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalku u gudbisay xogaha isbeddelka keenay ayay ku aadaysay jaamacadda BSU. sidee aawadeed, waxaan filaynaa in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee federaalka ay bixiso faahfaahin salka ku haya xogtani, ayaa lagu sheegay. dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, haddana ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, ayaa fariin dheer oo u diray. waxa uu kula hadlay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, isagoo u soo jeediyay madaxweyne Farmaajo laba arrimood. maxamuud axmed nuur tarsan ayaa ku ammaanay madaxweyne Farmaajo doorka uu ku lahaa siyaasadda hagidda Soomaaliya waqtigani iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya. waxaana tarsan uu ku ammaanay madaxweyne Farmaajo ciidamada Soomaaliya dhismahooda, isagoo sheegay in ciidan la'aan uusan qaran jiri karin. haddana wuxuu sheegay in ciidankii uu dhisay ay burburinayaan mucaaradku, waxaana uu kula taliyay inuusan goobjoog ka noqon burburka ciidamadii uu dhisay. sidoo kale wuxuu ammaan u jeediyay dalka Turkiga. waxa uu soo jeediyay laba arrimood: khudbadda madaxweynaha uu ka jeedin doono baarlamaanka oo ah inuu is-casilo ama inuu ku wareejiyo awoodda ra-iisul wasaaraha si looga baaqsado dhibaato ka dhacda dalka. inkasta oo uu ammaan badan u jeedinayay madaxweyne Farmaajo, haddana wuxuu sheegay in mucaaradku ay yihiin kuwo laaluush ka qaata dalal shisheeye, islamarkaana aan danka lahayn inuu burburo dalku. wuxuuna tarsan sidoo kale sheegay in ay qaybo ka mid ah hadda ay dalal shisheeye ay mushaar ka qaataan. fariin dheer oo ka hadlayay arrimahani, tarsan ayaa waxaa ka mid ahaa hadallada uu sheegay: baarsan tahay qofka ay ka muuqato. waxaad kalood ogsoon waatiin waddankeena dadkii dagaalka geliyey ee qabiilka noo kala safay ee magaaladan qayb qayb u qaybiyey sida hadda ay ku socoto ama ay jecel yihiin dadka qaarkood, degmo degmo iyo qabiil qabiil loo qaybiyey oo jidadka la kala xirtay, ragii sameeyey aaway ma gaareen, xukun ma gaareen. hebel waa dhintay isagoo dhiig gacmaha kula jira, hebel kalena wuu dhintay isagoo dhiig gacmaha kula jira. oon gaarin meeshuu dadka u laayay ama waddanka u burburiyay isagoon gaarin buu dhintay, hebel kalena waa dhintay isagoona dhiig gacmaha kula jira, hebel kalena waa dhintay isagoo dhiig gacmaha kula jira. ilaahay bay hortaagan yihiin maanta, ayagoo dhiiggii ummadda muslimiinta Soomaalida laga daadiyey iyo burburkii loo geystay qarankan iyadoo wax laga weydiinayo, mana gaarin hadafkay lahaayeen. saldanada laguma gaaro, xukunka laguma gaaro, awood iyo xoog laguma gaaro. ayaa marnaba isqoreysa dadkiibaa qabiil lagu kiciyey. waad ogtihiin waddan wuxuu ka dhismaa ciidamo, ciidamo la dhisay oo Soomaalinimo lagu dhisay, oon qabiil lagu dhisin, oo waddan muslim oo wanaagsan ee na jecel ee ay dhab ka tahay uu hagaajiyey ee u dhisay, ee waddan kale uusan kuu sameeyeen. maybe waddan inuu lacag ku siiyo, maybe inuu boorso ku buuxiyo, laakiin dantaada kuma jirto. laakiin waddan fahmay meesha waddanka laga haysto in ay tahay inuu ciidan yeeshay amnigiisa, qaranna ciidan la'aan ma socon karo. maanta ciidankiibaa la dhex galay, qaar lacag la siiyo, qaar lacag la siiyo, qaar qabiil lagu abaabulo, qaar waxyaabo kale dan kale leh, wixii baa la abaabulo, ciidankii baa la kala daadinhayaa. ilaahin baan idinku dhaariye ciidankii Turkiga soo tababaray ee lix biloodna ku jiray akademigan, lix biloodna Turkiga, ee ayagoo xoog badan oo qiimeysan oo labisan oo qurux badan oo waddaniyadba soo baray, maanta ninka qabiil dhexgelinahaya kala daadinahaya, ma dowladnimo ayuu hayaa, ma dowladnimo niyadda ku haya. waa madaxweynaha maxamed cabdullaahi Farmaajo. maxamed cabdullaahi Farmaajo madaxweyne saaxiib baan nahay ani adiga, saaxiib baan nahay muddo badan, nin aan jecelahood wanaagsan baa tahay oo niyad wanaagsan. ilaahay baa dadka ku jeclaysiiyey, adoo lix bilood jooga ayaa
si dulmi alla gaaga qaaday waad iska tagtay waad sabartay waad sabartay waad iska tagtay ilaahay wuu ku abaalgudo wuu kusoo celiyay adoo madaxweyne ah ummaddii dhammayd jabuuti somaliland ethoobiya kenya meel kasta soomaali kastoo jooga ayaa laga dabaaldegahay shalan waxaan arkaay mudaaharaad burca ka dhacay ee ay leeyihiin maxamed cabdullaahi farmaajo ha noolaado ummadda dadka ilaahay baa jeclaysiiya laakiin haddana xaaladda waa inaad miisaantaa xaaladda ay marayso waddanka xaaladda ay waddanka marayso waa inaad miisaantaa waa inaad karaamo ayaad ku soo gashee karaamo aad uga tagtaa waa inaan karaamo lagaa qaadin karaamada inta laga qaado waddankana karaamada in laga qaado wey waa inaad fikirtaa xaaladda hadda ay waddanka taagan tahay waa inaad ka fikirtaa xaaladda ay waddanka taagan tahay dadkani ee kula dagaalamahaya ama ku diidan dad badan oo waxaa ku jira dowlada ajnabi ah soo hogaaminahayaan dad dowlada ajnabi ah ay ku danaysanahayaana ku jira dad waxaa jira mashaaro u qoran yihiin dad waxaa jira dhaqaalo la siiyo dad waxaa jira lacago la siiyo dantooday ku guudanahayaan ay ku bedelanahayan danta ummadda soomaaliyeed waxaan ku leeyahay waxaad soo qabatay soo qabatay afartii sano waa dhammaatay afartii sano waa dhammaatay waxaa la rabaa adoo karaamale inaad waddanka ka tegtid the best option marka markaan fiirino xaaladda hadda ku jirta waan jeclaan lahaa inaad afar sano kale aad u haysatid oo directionkaad ku socotid waddanka lagu sii waaso waxaad fahamtay waddanka meesha laga dhisaa ciidan inuu yahay ciidan baad dhistay kii aad dhistaa la burburin doonaa oo burburi doona waqti baad haysataa karaama iyo sharaf waddanka uga tag waxaan kaa rajaynayaa berrito markaad baarlamaanka tagtid in aad iska dhiibtid oo tiraay soomaaliya waa soo shaqeeyey afar sanaan soo shaqeeyey waxaan rabay wanaag waxaan rabay inaan waddanka dhiso aragtideedaan lahaa laakiin dad baa idiiday danahay lahaaba ha lahaadaan waddankii saasaan uga tegay ama waa mid option ah ama optionka kale inaad tiraahid anigu waan tartami prime ministerka ha wado shaqada doorashooyinka ha diyaariyo prime ministerku anagu waan tartami oo muwaadin soomaaliya oo tartamahayaan lah qofkuu diidi kara ma laha laakiin haddii ciidan laysku dayo in laysu adeegsado ee magaalada ciidankii aad dhistay in lagu burburiyo laysku dayo arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa ha ka tegin burbur ha ka tegin waxaa tiri anigu wax ma burburiyaa tiri waxbaan dhisaa waa runtaa dhis wax dhismada waxaa ka mid ah markii laysqhilaafo ninka go-aanka qaraar qaata